waxaad isweydiisaan dhakhtarka hargeysa oo 500 talaabo in ka yar u jirta madaxtooyada haddii ay dayac noocaasi ka jiro goobahiinii kale caafimaad ee dalka oo dhan xaaladoodu waa sidee waxaan idinku baraarujinayaa dadka aqoonta leh iyo dadka reer Soomaaliland iyo dadka ka damqaday dayaca dhinac walba leh ee caafimaadku ugu horeeyo in ay qayb ka noqdaan isbeddel togan oo dadka Soomaaliland sameeya dad dhageysan kara dadkan oo waxa ay dadka aqoonyahankii noo sheegayaan ku bedeli kara Cabdiraxmaan Maxamed Mariya asoo ka tirsan mas'uuliyiinta xisbiga wadaniga ayaa ka hadlay xarig dhawaan loo geystay Dr. Khalid Bergel oo ka mid ah dhakhaatiirta ka hawlgala magaalada Hargeysa kaasi oo sidoo sheegay ay xidhay haweeney haysata waaxda hooyada iyo dhallaanka ee isbitaalka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamed Mariya ayaa xariga doktorkana ku tilmaamay mid sharci darro ah oo muujinaya heerka caburinta iyo cagajugleyntu ka marayso Soomaaliland waxaan maanta ka hadlaynaa xarigii loo geystay دكتور خالد حسن عبد الله او اه دكتور كنت تخصصي هو يدي دلانكا كان هول غلا دخاتير سومالي لان دكتور كاسي او دوانكا سو موقدي دوت تي فيغا كنا باهي وربحين دمير كينا تابانيسا او كهد كوجهن واحده هو يدي دلانكا اسبيتال كوين هرغيسا اني كجيرتو ضيع بدن مستريتمنت بدن ظلمي بدن اسلاماركاسنا ay uga dacwoodeen oo arintaas ay gaarsiiyeen agaasimaha hospitalka iyo wasaaradda caafimaadka wasiirka wasaaradda caafimaadka labadooduba ay sheegeen in aan arintaas wax ka qaban karin taas waxay noo muujinaysaa in awoodda laga isticmaalo maamulkaas isticmaalaya ay tahay awood madaxtooyada in aanu xitaa agaasimuhu waaxihiisi waxba ka qaban karin dr khalid xasan abdullahi bergel iyo dhakhaatiirta kale oo dr mustafa kamid yahay dadka ku baraarujiyay baahiyaha yaala oo aan mahadnaqaynaa oo aan uga mahadnaqaynaa geesinimada ay muujiyeen oo ka xunnahay xadiga loo geystay ku xad gudubka dastuurka iyo xurriyadda hadalka aad iyo aad baan uga xunnahay waxa aanan u cambaareynaynaa xadiga loo geystay Dr. Khalid waxaan jecelahay runtii inaan fariin adag halkan uga diro dhakhaatiirta Soomaaliland waxa weeyaan dhakhaatiirta waxa leeyahay geesinimada ay muujiyeen Dr. Khalid muujiyay waa inaan ku dayanaa dulmiga waa inaynu diidnaa tacadiga iyo dayaca goobaha caafimaadka yaalla waa in kor loo qaadaa oo laga hadlaa si wax looga qabto bulshaduna ugu baraarugto tan waxayna xasuusisay 1982 20 February oo sanad walba xusno maalintii dhalinyarta ardaydu ay ka mudaharaadeen dayacyada oo isbitaalku ka mid ahaa dhalinyaro isku bahaysatay inay ka olola nadaafadeed ka qaadaan ayaa wax lagu seediyay kicin dadweyne maantana khaalid waxa lagu soo codeeyay waxay ahayd kicin dadweyne cad shuqdhe iyo maxkamadda wax ugu sheegtay marka dhakhaatiirta waxaan leeyahay aamusnaan dambe ma jirto kor u qaada hadalkiina nidaam kasto waxayna faraya damiirkiina waxayna faraya cilmigaad umada u barateen waxayna faraya muwaadinimadiina in ay idin diidan dulmiga oo kor u qaadaan oo ay idin arrinka meel fog gaarsiisan waxa kale oo aan rabaa inaan fariintan gaarsiiyo si adag golaha wakiilada Soomaaliland isbitaalku idin ku dhagsan yahay wada idin dhaxaysa 100 meter waaxda ama guddida qaabilsan arrimaha bulshada waajibaadkiina guta waajibaadkiina guta oo arintaasi xaqiiqadeeda raadiya ha laguna la xisaabtamo maamulada ku tacadiyaya dadka diidan in dadkii dalkan wuxuu soo bartay ee dhakhaatiirta dalkan wuxuu soo bartay specialistiga ah inay ka hawlgalaan oo u adeegan umadooda inay u adeegan waxa kale oo diidan in ay hirgasho in layna caburiyo in arjuq la dhaho layna dhaha in maalinba qofkii xaqa ku adima xarig loogu hanjabo taana diida waxaan leeyahay inagoo isku duuban xalku wuxuu noqon karaa madaxtooyada awooddeedii maadaama la isticmaalayo oo dalka sida loo geliyo waxaad isweydiisaan dhakhtarka hargeysa oo 500 talaabo in ka yar u jirta madaxtooyada haddii ay dayac noocaasi ka jiro goobahiinii kale caafimaad ee dalka oo dhan xaaladoodu waa sidee awdal waa sidee berber waa sidee saaxil waa sidee sanaag waa sidee togdheer waa sidee waxaan idinku baraarujinayaa dadka aqoonta leh iyo dadka reer Soomaaliland iyo dadka ka damqaday
ضيعه دينع والبا له عافيمات كوغو هوريو ان اي قيب كنقدان اسبدل توغن او ددك سومالان ساميه دد دغيسن كره ددكن او وخا اي ددك اقونيهان كي نو شيغيان كو بدلي كرا تاغيرا اسبدل تاغيرا حسبي وداني او ارمها بلشدا اي كور ugu horeeyay qodobka ugu horeeyay ay wax ka qabanayaan ay tahay oo tan taabanaysa waxaanan rajaynayaa inay qayb weyn ka noqotaan in dulmiga diidan oo idin arjuq dhexda diidan oo aan leedin cabsi gelinin Sakri Jeelani Horyaal TV dalka Jarmalka.